يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك اضرعي. waxaa sharafi ah aadna ii farxad gelinaya in la iga yeeray dhanka ra'iisul wasaaraha gobolka Turagan. Qur'aanka caadimka ah waa waxyigii ugu dambeeyay ee Alla xaggiisa laga soo dajiyay subxaanahu wa ta'ala. Allaha sarreya, kaasi oo lagu soo dajiyay rasuulkii nabiyada ugu dambeeyay Muhammad calayhi salaam. Si aad u noqoto muslim, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah jiro. Haa. Waa inaad rumaysaa caabudidda asnaamtani qalad tahay. Hadda ayaan fahmay arrinta. Ma rumaysantahay inuu Muhammad rasuulka Alla yahay? Haa. Doonistaada xorta ayaad ku samaynaysaa? Haa. Qofku ugu qasbaya miyaa jira arrintaas? maya qofna ma jiro walaal carabi ayaan ku oranayaa adiguna ku soo qoray hagaag allah allah ilaaha ilaaha illa allah illa allah wa ashhadu anna ana muhammadan muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa rasuluhu ma sha allah muslim ayaad noqotay waxaan allah subhanahu wa ta'ala kaaga barayaa inuu jannadiisa kugu irsaaqo ana badalka dadka halkan jooga ugu horeen aan aad kuugu mahadceliyo maadaama aad masraxa taagneed 4 saacadood mahantii waxaan ahay mid ka mid ah dadka ku taageera waxaan ahay kristan waxaana rabaa inaan ku dhaho adigu waxaad ka mid tahay mid ka mid ah dadka aan ku deysado dhanka gudoomiyaha gobolka Saarawaaq Sayid Cadnan Saatim anigu waxaan ahay daaci waxaan ahay qof muslima oo ay waajib ku tahay inuu saxo muqaalka iyo suurada islaamka Michelle my name is Lurasha I'm from Buddhist I'm a Roman Catholic. Walaashay ma rumaysantahay inuu hal ilaah jiro? Yes. Nabi Ciise inuu rasuul Alle yahay ma rumaysantahay? Yes. Qofku uu qasbay miyaa jira gelitaanka Islaamka? No. Xurriyadaada kaamilka ah ayaad ku sameynaysaa? Yes, I love Allah. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaaha. Ilaaha. Illa Allah. Illa Allah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. MashaAllah, you're a Muslim sister. Thank you. Pray to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says... Allah wuxuu ku leeyahay suuratu Naxal suurada 16aad aayada 125 ugu yeer jidka rabbiga si xikmad ah iyo waano fiican kulana dood midda u wanaagsan ee u fiican Allah wuxuu leeyahay taga oo la dooda laakiin si xikmadaysan iyo waanada wanaagsan and with ma'azat al-hasna waxyaabaha iskaga eg yihiin fi daaga bible-ka iyo quraanka waxa weey in allah weyn uu salaheen baraafin inuu salaheen suurad inuu salaheen ismi iyo sawir inuu salaheen taalo inuu salaheen sanam inuu salaheen wax u eg oo lamida sax runahantii ha dhammaan kutubtani muqaddaska waxay leedahay rasuulka ugu dambeeyay iimaan doona waa muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadaba ma rumaysan tahay muhammad inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyay runahantii ha aniga marka la ii fiiriyo dhammaan waxyaabaha aad u baahnaad si aad muslim u noqoto waan sameeyay waan xaqiiqad ayaad u mahadsan tahay hadaba ma doonaysaa inaad carabi ku dhahdo walaal arintaas waxaan sugayay muddo 24 sano ah arabe ayaan ku dhahayaa adiguna ku celi ashhadu ashhadu allah allah ilaaha ilaaha illa allah illa allah wa ashhadu anna anna muhammadan muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu ma sha allah abdu allah
ما رمسنت انه هل اله جرو؟ Yes. مو واحد رمسنت انه عيسى اله يحيى؟ No. ما رمسنت انه محمد الرسول كالله يحيى؟ Fear of God. Yes. شهادته انك دواقده ما جعشها شهادته وا ان اعتراض انه جرو هل اله محمد الرسول كالله يحيى؟ ان شاء الله. اشهد اشهد الله الله اله اله الا الله الا الله واشهد اشهد ان anna muhammadan muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu I bear witness that there is no god but allah and I bear witness that prophet muhammad is the messenger and servant of Allah mashallah muslimat ayan noqotay waxaan Allah subhanahu wa ta'ala ka gabaraya inu jannah ku wada that may he grant you jannah ya nafsu in lam tafri la tajza'i ya nafsu in lam تصبري لا تنزعي لمولاك